بس والدريرة أصلا مركي قعنت إنا فوقب ستيدة لقاربة ما فهمت المدر كان مركا مرسني سنو حلهين كركر ومرصدة وجي ساس وكركر سا ومرصدة لكن سان ها وصو ها وصو مرن وجي مقرن سا قينوك ما أهم وجي مكي حلا مرنا مارت إنه سان سان لو سان سان لو كركر عمل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غير شرفت له ملك سأدون ذلك جوكتان كسو دواذي يتوب جنال كسير تقوروح دوا ولا شي زينب إن سكسو نقد ونكسن أو وعن رنتي بريها عندهم بقاد أيان وقاوي برنامجي دي سكور حنت أهيد أغيق وحان ملاني بالعمل واكا مقنا يوتيوب جنال كا إن وحان صاقل عيد كي مالمي عيد كان فيديو فيلوغ عيد أزل سميا صاقلي أنا مدبل أحكا مقنا رنتي أهيد ذلك غيرا لقلني دمان قبلها يولا شكو حر جنال كي أو رنتي كفا إيدي سنجري سكين كير كا رنتي وانكو حماي أدبا ذلك غيرا لقلني تاس مركو ودي مر لو ودي مر سدحاد با حوغا علاد يرا ايغا قبسته يوتيوب كورنتي ادو لو اسبوع ادو لو اسبوع با ايغا هيست علاداس مرك دمبنا انيغنا سيبا او يرا عاجسي مرك علاد ايغا يرا غشاي ان هاد لكن ايفريثينغ اوكي ما شاء الله وحوبن وحلي الحمد لله اله ما هاد اسكله ان انت كدي بول اريغا قاريق ملك سعد الدين دك جوك كان وحا لله ما انت برنامج كي نكون كسابسن يحي اسقرحنت ام سكين كير كا برنامج الامتحانها اها ام 10 دين هوري نو سوداي اي هلكي كسي ام بقادي دونا ان شاء الله سو دوان لله ملك سعد الدين دك دوني دك جوكتان جنال كو جنال كا سبسكرايب كسار لايك تا اي شير انت با كبقيلين ان كنا سو بير ان سرت قروح الجنال ولا لا قالي هدي أصور ده عن برنامج كين ما أنت أو قصة بس إن هيبر بيجمنتيشن ك إيوه وحيابها أنا أنا هدر حاليا أنا استعمالها يوم مركز تسلا أكتي وحنا جعل أنا بس هو ده وحيابها أنا ينفع أما أنا استعمالها أما حتى يعني أقوم جود وحياب وحول بو أو سكين كير كذي قصة بس إن ما أنت مركز حرام أنا ده هو ده إن وح أنا هدر أنا استعمال حاليا إن هايبر بيجمنتيشن إن الله هي أن قبل شرين وعدي شيء وحي يعني صار استعمالي وح عدي صار شيء كانت كهر لبب بومات إن صار استعمالي أو يرفع لي لباس بومات أو معيد ولا كل ده تريتينون يصير كله تنا هيدرو كونون إن قبل بدن بارونتي كفائدة لباس بومات إلا نسوي حريري أو رونتي حتى عاد يجم يجم ما تقانا إن ما هاد الشيء يقول كنا فرحين مركز إنستغرام كنا يقول صدر مسجي هذا قرح بنا يوم بس مرة هذا إيش جاي فإذا إنك كهلين وحيابها أما جانا الكيك أنا كسب بندقه أمرك إنت على قصة مرك ولا لي قالي بوماتي كاس مرك على سدح بالود عمل وأسك جوجي ما دام يكون قرن تيسر إلى لح بلود من استعمال كره مرك أنا سدح بالود ودي وهاري ويصب بعين فنتي وأنا قفي أنا ضي ما شاء الله تبارك هو أسك جوجي مرك marka maadaama isku joojiyo wax iska isticmaali jir waxyaabo home remedies ah guriga dhexdiisa jikada barando maxaa la jiray wax alaalo wixii oo yani haaraha anfacaayo sida huruuda malabka maxaa la jiray anything anything oo haara u fiican oo isticmaali jir vitamin c serum anything waa iska isticmaali jir so marka laba premium mise isbuuc ka hor iyo waxay ka hor waxa soo gatay bahashan kareenkaaneyti oo aan tusin doono waxa waaye kareen ma aha waa serum iyo saliid waaye isku jirto marka alaabtaaneyti waxaa laga helaa maleysiya waxaana soo gadan kara dadka maleysiya joogo dhammaan gabdhaha maleysiya joogo oo jecel maqaarkooda haaraha haduu dhibaato ka haysto madmadow fin madmadow kugu reebay waxyaabahaas oo dhan adiga wejigaaga haduu dead skin saaran yahay oo qolof madow ay saaranta oo kale kulli way ku anfici doontaa insha allah biidni illahi kariim marka alaabtaaneyti waxaa la dhahaa saafi alaabtan waaye alaabtaaneyti sida aad aragtaa waxaa ku qoran halkan step 1 aa ku qoran halkana sidoo kale step 2 ayaa ku qoran marka labadan bahalo waxa waa saddex dhalo waaye laakiin labada dhalo u horeysa dhaladan iyo dhaladan neytid bo waxaa ku qoran 1-1 aa ku qoran haddaad si fiican u aragtaan inaan rajaynayo ya haddii kalena insha allah sawirada halkan aad kugu soo ataaju kareen doonaa qolofka kore xitaa wuu ka maqan yahay yacni aniga waa iska tuuray baano maba ku fakirin baa dhawaad youtube ka sameynaysid waxyaabo noocaas dadka uga faa'iideynaysid maba ka fakirin laa amerikis laakiin waa isoo attach garen doona ani hadda saan u haystaa meel iskaga saarsada so anyways bahashaaneyti waxaa lahaa hyper pigmentation ka u fiican tahay waxaana lahaa saafi shirkadan saafi anti hyper pigmentation ayaa lahaa magaceeda waana iyadana waa in soo dir sawirada halkan aan soo dhigo doonaa shirkadan waxyaabo badan ay soo saartaa maleysiyana laga leeyahay saan jecladay waa maleysiya un baan ku arkay soo bahashan marka laba saddexdan dhalo labadan dhalo waa isku mid labadan yareerka ko hal hal ay ku qoran tahay waa isku mid
waxaa loogu talagalay bokoskaaniitid markaa soo gelitid bil inaad isticmaashid. Sidaa daraaddeed labadan yaryarka ah, mid markaa furtid oo isbuuc isticmaalaysid ama laba isbuuc inaad isticmaashid, agaarbaa laba isbuuc isticmaalaysid waa dhammaanay mawqta. Marka dhammaato waa iska tuuray tan kalaa furaysaa, hal mar isku mooda furaysid, laana waa same thing, macnaa waxay ka samaysan yihiin waa wax same ah, waa isku mid. Marka taas ogaada, marka tan aa marsanaysa kow iyadaa hormarsanaysaa, marka qaabka loo marsanayo waxa waaye. Horta intaanan ka hadlin qaabka loo marsanayo waxaas, marka hore faa'iidadeeda iyo mid walba waxay ka samaysan tahay, insha allah bal aadin kaga dhaadhaco si aad u fahamtaan wax walba. Okay, baashaan waa 2 step ka koobantay, step 1 tan, step 1 waaye, tanna step 2 waaye. Okay, step 1 marka waxay ka samaysan tahay laba 2 ingredients ay ka samaysan tahay, ingredientsyaasoo magacyadooda kala dhaho mandelic acid iyo hyaluronic acid. Horaa idin kugu soo sheegay inay yacni ingredientyada acetid ama maadooyinkaasi aad faa'iido ugu leedahay maqaarka haaraha leh. Waxaa jirta video aan kaga soo hadlay maqaarka haaraha leh iyo mataqaanaa ingredientyada u fiican. Soo marka ay taasi ka kooban tahay waxayna ka caawinaysaa, marka faa'iidadeedu wax waaye, maqaarku cusboona siinaya, moisturizing siinaya oo qoynaya, soft u ka dhigaa maqaarka. Faa'iidadeeda marka taas waa tan koowaad. Tan labaadna waxa waaye oo step 2-ga ah waxa waaye inay maqaarka ay ka baabi'iso hyper pigmentation-ka haaraha oo kaleeto. Haaraha ayay macnaha shaqadeeda waxa waaye iyada toos inay haaraha maqaarka uga baabi'iso madmadowga oo kaleeto, haddii dhibco finan madmadow kugu reebo oo kaleeto. Xitaa waxa waaye sidoo kaletana waa anti-aging oo anti-wrinkle waaye, aging iyo waxaasna u fiican tahay. Stepka labaad faa'iidadeeda macnaha saasaa ku qoran inay faa'iido u tahay. Ayadana waxay ka samaysan tahay laba wax, antioxidant iyo biocomplex wax la dhaho. Marka labadaas ingredient ayay ka samaysan tahay oo runtii aadna maqaarka faa'iidooyin badan u leh. Marka walaalayaa qaaliga, horta faa'iidooyinkooda oo kooban waa intaasetid. Marka haddaa usoo dhadhacna qaabka loo marsanayo, kan stepka koowaad oo kale marka hore aad marsanaysid, bahashaan ayay wadataa sida aad aragtaan, kanay wadataa bahashaas. Tanna waxa waaye tana saa usoo bixinaysaa, saas u samaysan tahay, ma ujeedaan, saas u samaysan tahay. Tana marka aad kusoo saliid kusoo yacni siramkaanitid waa kan baashan, waa wax biibiyo camal, siram camal waa step 1-ka waaye. Kana marka saana u fureysaa, markaa furtid waa kusoo jiidanay, saana kusoo jiidanay intaas, ma ujeedaan intaas oo iyaga daadanay. Intaas wax dhan aan badnayn oo kugu falan wejigaaga, 3 dhibic camal aa kasoo qaadanaysaa. Markaa 3 dhibic camal kasoo qaadatid, markaas saas usoo qaada 3 dhibic camal, waxaan badnayn 3 dhibic camal dan wejigaaga ku dhibicinaysaa. Qaabka u isticmaalaysa hadda ku tusinaa insha allah, oo dareera isla markii gacanta inaa ku qabsatida lagaa rabaa, ma fahanto. Midda kale markaa marsanaysid waxay dhaheen korkor u marsada wejiga, saas korkor saa ugu marsada, laakiin saan ha ugu soo marin wejiga, ma garanaysaa qeynuu kuma aha wejiga marka wax la marinayo, maarata inuu saasaa la rabaa korkor camal, mafahanti. La-aana waxaa la rabaa wejiga inuusan kaasoo dhaadhicin oo age isla markii kaasoo gelin, meelahaan ani haara kuleeyahay badanaa jeclaa inaan iska marwariyo isagana iyo sujuud wax badan kuma weliba. Kalaas waa eber, ma ujeedaa 3 dhibic ayaa ahayd, dhibic iyo dhibic iyo dhibic iyo dhibic bis, intaasaa lagaa rabaa. Ani marka badanaa inta haar ku leeyahay daa korkooda daa madow ku leedahay, si khafiif saas iskaga mari, suniyaha korkooda iska mari, because bahasha waa anti-aging, wejiga saas ugu bareeshar garee. Marka agaanta haddaa doonto labadaa dhacda saas ku dheh, wejiga saas ugu bareeshar garee. Wejiga dharbaax camal noo, muufa camal u gargaraac, waa iska kafta mooyaayaa wejiga, iska dilnin tartiibsaan la iska dhaadhahasaan, laakiin bresher camal bush waxaa rabaa wax inay galaan, mafahanta. Bresher yaraa siinaysaan calaasha, waxaa rabaa wax inay si fiican wejiga u qaataan insha allah.
tan marka saas kugu engegto 2 minute camal oo dhaxaysinaysa maybe ama list adoo wax yar daqiiq camal okay kii kala soo qaadanaysan waa step 2 fahanti step 2 waa step 2 ga soo qaadanaysa asagana saana u fureysa step 2 ga marka dhaladiisa wixiis way iswataan way ku jiraan saan waa marka furtid saas dhalaa ku jirto marka saana dhahay wuu iga faneeyaa saan yuu ka faneeyaa baalka marka riixay sidii xoogaa uu wajigsa ugu qoosu kaga daadanay yaa waa slitan marka noocaan filid waay soo aad aragtaan soo ma jid ala xijaabka iska haleeya allah dhib ma laha step 2 marka slid waay ma fahantay ana xijaabka iska dhaqanaaye ma fiish mushkila المهم سيد الله مرسنا عنا تزيل لي ربا يبع سيد حان انت اكو شوية سان خلاص سامر او مساجي سان او مساجي اقوى دال ربا مفانت انت عاد مساجي سان بلاك هنا سا يعني ما شاء الله نواي بيش أسيت لنا دي أنا إذا استعمال سمنا كارو ما نسول لكن ست قفيفة وست حد بيع عن كبرنا أنا متكي بك استعمال سا لو ين كان يرك نواي إيش هي واسكو ميت ميت بكافرتان إذا ما تتن كلامك كافرستان هفرنين لبعض هالما نسكو فرنين إن شاء الله بإذن الله كريم مع رجال لما تنا كفا إيدين برنامج كده ما تكو سابسنا نسكو حتى إن شاء الله وحد لسه وده دونا برنامج جو سيدا سوكل سكين كير كو سابسنا أو إن شاء الله إيه برنامج كلا برنامج ده إن سكين كير كي يسكو حتى لما نقول هان وح برنامج كده ما تنا إنت سكو سابسنا إنت برنامج فيديو من فيديو لما تكو كل مدون لما تنا حاجة كده تجي خير بركة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.